يان كماش يجا موضة ورر مقدش الله كل هارين وين السلام يا سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن يا لبذا مدحوينة قد شرفت ما أنت الوع الزومي وعن الله يا هاي تنكوين أيام مدن هذا وهذا هذا جعلال هين إن مقالة بنان كذا لينكو حول قلخ أما حيبها أما بيرها لينجيو أو تلا ذا إيه مقدجة إيه قلك حيرن لكبحيو لكن ظروف أمنجة يا دباتها يا أوليس كما قالت هي سدرادد يا تاس لو يلي وهاي مركا تاس وكتعسيني نغوشة وغوي مغدشان نبرغوش لا قول يا تعسيني مركا غوش أنا كتعسيني مد اللبات وحالنا هاي وأركتين رنتي مقالة أنت جوكتين ولبا مدحين أحمد وعلى جاوا مشغول كيس إنه بنا لكن مدحين سعيد وهو فرصته هلي تطبضا ومغدشة إنه قابله dareenka dowaad dhageysteen runtii waxa la dhigi kara inta qaabishay waxa laga yaabaa in madaxda qaranka hadda joogta saddexdii sano ee barki la soo dhaafay ee qaabilinba inta adiga hadda aad qaabishay runtii marka dadkii waa dhageysteen dareenkoodii waa aragteen waxay qabaan waad aragteen culayska magaalada ka jira duu mid amni yahay mid dhaqaale yahay mid cariiri yahay mid dowlad yahayna waad aragteen waxa soo dhan marka in aad nala aragtaan aad u fiicnaa lahayd runtii magaaladan dadkii jooga dulqaadkooda aad u badan yahay aaday dulqaad u muujiyeen haddii hoggaamiye siyaasadeed ayay leeyihiin la weeraray haddii madaxweynayaal jid isbaara loo dhigay haddii mid kale la yiri ID-gaaga keen haddii si kasta la yeelay jididkii la xiray canshuurtii daba laga dhigay weli dadkan dulqaadkoodii waa jiraa laakiin waxay isleeyihiin dulqaadkaas ama dhibaatadaas in ku dhacaysa waqti ay leedahay oo afar sano ka bacdi hadda soo sanata dhagdheer sheegay wax yaraaba ka dhimanay xoogaa muddada la sugaayo dulqaadka xoogiisa wuxuu ku saleysan yahay in muddada ay dhamaanayso oo la sugaayo runtii aad iyo aad waxaan naga xunahay raasmaalkii bulsho ee dadkan ay lahaayeen sida ganacsiga uu raasmaal u leeyahay ayay arrimaha bulshadan raasmaal u leeyihiin raasmaalkaas bulsho oo dadka soomaaliyeed ay ehelka wada yihiin oo xigtada wada yihiin oo dhaqanka ay wada yihiin ay isugu dulqaadanayaan oo dowladnimada la jecel yahay oo dowladnimada la raadinayo dadka baahi u qabaan dowladnimada raasmaalkaas bulshada rabna inaan ku caano maalno oo danaheena annaga dhamaysano laakiin hadda waxaa moodaa in safaarada ajnabiga loo baahday in ajnabiga uu nagu dhex jiro inay ayagii leeyihiin isku imaada inay ayagii fariimaha noo kala qaadayaan ma habooneyn runtii waxaa fiicnaad annagina isku filaano oo annaga aan nahay dadka wax isku tanaasulaya isku imaanaya ayagana isku maaragtay isku dhex imaanaya inaan ahaanaa fiicnaad taas ma dhicin laakiin saasay tahayna waxa waaye waxaan rabnaa hawsha in meeshaan laga sii wado waa ogahay fariimo badanaa meeshaan laga dhiibay ma rabaa aniga inaan wada cusleeyo ra-iisul wasaarena inii diri maayo wax kalena inii diri maayo tan gobolka banaadirna waa noo wada taallaa oo annaga dhan mid noo dhexaysa waaye waxaana jecelnahay mooshinka baarlamaanka yaalla ee maqaamka banaadir la xiriira kaas in la dhaqaajiyo si magaaladan maqaam iyo matalaad rasmiya ay u yeelato kaas halkaas waa halka aan ka abaaray middaas waana wada raadinaynaa annagii idinkaba maqaamka muqdishone in la keeno inaa qabtiin waan aaminsanahay sababtoo ah dastuurka dalkayba ku tallaaba kaasna saas ayaan ka leeyahay intaas ah kaftan yaraan ku darayaho oday cali mahdi madaxweynaha waxau dhahay siyaasadda ha laga daayo waa run wuxuu ka wadaa gogosha waa fariin siyaasadeed ah marka uma baahna in la sheego la yidhaahdo waxaasay ka socotaa uma baahna marka ayadaa fariin siyaasadeed ku filan laakiin kafta yaraa ku daraya mid saciid masr ka yimid oday saciid masr waa dadka ay masaarada ku kaftamaan oo saciid masr ay ka imaadeen marka diyaarada uu soo koray xajka u socday marka markuu soo galaba business galaas ku fadhiistay asay kalama yaqaa weligiis diyaarad ma raacin kursiga ugu horeeyo saciidiintan xoogaa waxaa lagu tiriyaa niman kulkul inay yihiino masaarida kalena ay xoogaa ay isleedahay nimanka reer baadiyo waa reer magaal maaha kursiguu fadhiistay gabdhihii iyo wiilashii diyaarad ka shaqaynaya u yimid waxay dhaheen war kursi aan business galaasaa la yidhahay kaka ka dambe adiga leedahay markaasuu yidhi yah anima kaca ma kacayu dhahay waa diidi xoogaa in wuxuu u malaynaya leeyahay adiga ma tiid moogtahay oo meesha uma qalantid leeyah u malaynaya markii dambe nin la socdaa waxaa la yi war ninkii waa la kiilaaya kursigana waa business galaasa meesha ka kici kii unbaa dhegta waxuu saaray odagii wuu kacay meeshi loogu talagalo tegay ninkii waxay maxaa u sheegtay wuxuu ku yidhi diyaaradda meeshaa fadhiisatay dadka fadhiya xajka uma socdaan ariyuu dhahay walhadda odayaasha waxaan leeyahay axmed iyo saciidow odaygu waan ku sinayah bal doorashadiisa ogolaysiiya asalaamu calaykum.